wadayaasha gaadiidka loo yaqaan bajaajka ee ka howlgala magaalada Johor caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dalbaday in loo dhiso wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa, kadib fatahaaddii uu sameeyey webiga Shabeelle ee hareereysay magaalada. Wadooyinkana mararka qaarkood oo roobab ka da'aan ay biyo fadhiistaan qaybo ka mid ah, taasi oo keenta in ay marin u noqoto. Qaar ka mid ah darawallada bajaajka ka heeya oo u waramay warbaahinta City ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marista wadooyinka qaar, waxaana ay sheegeen in laga qaado canshuuraad maamulka gobolka kan degmada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan maamulkan Hirshabeelle ayay ka dalbadeen in waxay ka qabtaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Johor. Maadaama kastoo xilligii roobada suuqa qaarkood meelaha qaarkood aan la geli karin, rakaabkii la wado hal qofood oo yahay oo wax lagu orday waa 5,000. 5,000 oo canshuur lagaa sii rabo ee wadada sii burbursanta waa dhibaato. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka naga dayactiraan. Wallaahi hadda meel u baxna ma malaba, waayo wadooyinka banaanka tuma jirin, hortii banaanka hadda meel la aado malaba. Waayo suuqan taagi horeedka badan lama dhaafi karo ilaa bulsho. Iyadoo sida ay sii tahay wadooyinka dib lagu sii qabo carication ay tahay, asa lama qofad marka soo fuusho waxa la rabaa inaan la sii socdo. Aqoobin badan qof waxa dhacdo 5,000 filisay qof wixii ku dhig waxa haysta 3,000. Waa un dhibaato markii. Waana iska qadiyay inuu qof faas. Ilaan 5,000 ilaa 3,000 isku dar jiid kuna ku socota. Gaarina shadal ku qasaarisa markii. Noo ma qabsan daaniga shadalkii birtii uma qabsan. Dib badan baa ka jira markii. Ilaa 100 marka badan cabash waa darni tamaamulka kan degmada ee xilliga daroobeedka oo kale wadooyinka aad u burbursan yihiin. Wax ma arkino mataan wax ka qabanayna ma lahan xilliga roobaadka. Shatigana maamulka codsi aan u dirinaa kan sare iyo kan dhexebo inay wadada wax ka qabtaan. Adduunya lama joogaayo inay ilaa laga cabsado xoolaha la qaada inay aadaan mid xalaal ah. Maamulka ko iyo kun jir waxaan u sheegaynaa in waxna u qabtaan wadadan burbursan. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Johor.